Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulan aan daawadayaal ku soo dhawaada warka Som News TV qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaan qayb ka gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay gudiyada joogtada ee aqalka sare ee Soomaaliya waxana ugu warbixiyay safarro uu ku tagay dalka Turkiga iyo qayb ka tirsan gudaha Soomaaliya murashax madaxweyne Cabdi Daahir Maxamed Yuusuf ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland kusimaha madaxweynaha Soomaaliland ahna madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa kormeeray mashaariic kala duwan oo ku saabsan maamul daadejinta guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan oo daraska miisaaniyadda 2019 ee Soomaaliland gudoomiyaha degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah maanta xilka ula wareegay waxaana ka qayb galay munaasabadii xilka uu kula wareegay mas'uuliyiinka tirsan ogolayaasha Hir Shabeelle murashaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee Puntland ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashada la filayo in dhowaan ay ka qabsanto deegaanada Puntland wasaaradda shaqo gelinta ee Soomaaliland ayaa kulan waxa ay la qaateen mas'uuliyiinta hay'adda Save the Children waxana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan caruurta Soomaaliland Maxamed Cabdi Barre oo qayb ka murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweyne ku xigeenka Puntland magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland murashax madaxweyne Master Jabiye ayaa kulan la qaatay dhalinyarada iyo cuqaasha gobolka Nugaal ee Puntland qodobada kale aan idiin hayno waxaa qayb ka gudoomiyaha deegaanka lagu magacaabo Dabcarta ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyay Som News TV waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan nabadgelyada deegaankaasi qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan u diyaar garooba.